yahay ilaahay waa nagsuuliyey sidii waqtigaas lahaa markii loo fiiriyo maanta dowlad inkasta waxyaala badan wiila naga dhamin yihiin yani bajarta miisaaniyadeeda shaqayso yani ayaa nahay waxaan isleeyahay arrintaas waagaas aan soo marnayna shaqaynta maanta waxaan isleeyahay iyadoo oo dowladdii miisaaniyadeedii maanta rasmiga la sameeyey yani ay adeegyihiin guud ahaan shaqaalaha dowladda inkasta maaragtay miisaaniyadeeda meel la saaray oo yani shaqooda gunadooda helayaan waxaan isleeyahay inaan u samfi karo inaan meel marin karo oo aan ku shaqayn karo ummadda soomaaliyeed waayo arrimadayda anigoo kaashanahay iyo aqoonta ilaahay i siiyey inaan maaragtay aan isleeyahay maanta dowlad degan oo maaragtay hay-adaheeda dastuuriga ah si sharaf leh ay wada shaqaynayaan ayadoo lagu ixtiraamayo hay-ad kastana waajibaadka dastuuriga ay leedahay lagu ixtiraamayo inaan maaragtay aan ku dadaali karo ama maaragtay aan isleeyahay khibradeed iyo aqoonteed iyo dannamadeeda wan leedahay in maaragtay degenaansho siyaasadeed dalka lagu soo dabaalo yacni nidaamkaas waxaan isleeyahay waxbaad ka qaban kartaa marka runtii waagaan gudoomiyahan ahaan ayadoo duruufahaas jiraan waxyaala la taaban karo oo ummadda soomaaliyeed mustaqbalyan u ay doonto oo la ogyahay taariikh ah waan soo sameeyay iyadoo duruufahaas ugu jiray waxaan isleeyahay maanta waqtigii maaragtay aad maaragtay fursad aad u heli karto aad u heli lahayd ummadda soomaaliyeed danaheed inaad ka shaqayso baarlamaan haybad leh dowladdii xukuumaddiis iyo hay-adaheeda dastuuriga si sharaf leh u wada shaqayn karaan yacni iyada oo maaragtay las ixtiraamayo meel kasta inaan hogaamin karo yaan aaminsanahay marka sidaa daraaddeed yaa marka maanta yaan aniga u go'aansaday inaan is sharaxo oo ummadda soomaaliyeed aan usoo bandhigo gaar ahaan xildhibaanada golaha shacbiga ee baarlamaanka federaalk sharafta badan inaan arrintaas aan u bandhigo anigoo runtii ka codsanayo in arrintaas gacan igu siiyaan.